قار كمد ah shacabka ku nool magaalada muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay filashadooda ku aadan shirka wada tashiga arimaha doorashooyinka ee maanta ka furmay magaalada muqdisho wariyaha ismaaciil bariise oo mikrofoon kala dhex qaaday qaar kamid ah shacabka muqdisho ayaa warkan inoo diyaariyay magaalada muqdisho goordha waxaa ka furmay shirki u dhixiyay madaxda maamul goboleedyada iyo waliba dowladda federaalka ee soomaaliya shirka madaxda ka qayb galaysa waxa ay kala yihiin madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis laftagareen madaxweynaha jubbaland axmed madoobe madaxweynaha galmudug axmed kaariyo qoorqoor madaxweynaha hirshabeelle cali guudlaawe madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi deni iyo weliba ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rooble shirkan ayaa looga hadlayaa dhammaystirka heshiiskii 17-kii sebteembar iyo weliba arrimaha doorashooyinka sidii xal loogu gaari lahaa haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho ayaan mikrofoonka la dhex qaadi doonaa inagoona wax ka weydiin doonaa rajada ay ka qabaan shirkan waxaan ka rajeeyaa in isjiijiid badan iyo dhib badan oo lasoo maray kii dhibta lagaga baxayay oo shacabka ka farxin lahaa oo waa doorasho dadban waa qabiil dadban waa wakhti dadban waa wax wada dadbane aan laysku wada qabsanine sidii aan u heli lahayn baarlaman dadban xukuumad dadban shaqo dadban baarlaman dadban oo dowlad lagu meel gaadhaa ka dhalato ayaa horta ka rajaynayna waa qodob shirkaas horta waa gubaabanaynaa marka hore waxaana ka rajaynaynaa insha allahu tacaala wax weyn inuu ku soo baxo isbeddel weyn soomaaliya u roon inuu ku soo baxo ayaan rajaynaynaa waxaana ku buwaabaynaa iyadoo shirkaas laga heshiinin soomaaliya wax danteed aan ka soo baxo aan ka heshiinin in laga kala tegin ayaan ugu baaqaynaa aad iyo aad fadhigo ay fariisteen ayaan usoo dhaweynaynaa haddii odayaashii aan nahay annaga anaga odayaal badan wakiil aan ka ahay waa soo dhaweynaa aadaan usoo dhaweynaa laakiin waxaan ugu baaqayaa inays shirkii kuwii hore oo kale isu noqonin soddon sano aniga waa isoo qarabn dalku annagaa soo qarabne walaale waxaan dhalnay meel fiican loogu hogaamiya ummadda aan dhalnay jiilka soo kacayo rajadooda iyo qalbigooda hajibinaha annagaa muraal jabnay oo xilligaan 30 sano soo taagneen oo baaba iyo ilaa hadda meel aan u raacno dowladda ma naqaano marka waxaa idiga sugaynaa rajo fiicanaa idiga sugaynaa inaa heshiishiinaa idiga sugaynaa inaa ummaddan wax u qabataana idiga sugaynaa waxaan rajaynaynaa mid qayr qaba inuu noqdo laakiin hal qodob ah halka qodobkan qabno tuunka annaga soomaalida waxaan nahay fila soomaaliya ma tuun baxsano shirkana kuma qanacsana sidoo hadda u socda qaybeeda qaybo ka mid ah saas daraaddeed waxaan ku waaninaynaa oo nagu digaynaa inuusan shirkaas burburin ayaa nagu digaynaa ayagana addooman waay annagana addoomanaanaha ilaahay inuu ku hagaajiyo maslaxada soomaaliyeed meeshay ku jirto meeshay maslaxa noogu jirnay makrigeed inuu ilaahay ka baajiyo wanaag iyo sharaf iyo isjacaylna ilaahay qalbigooda u geliyo intaasaan u rajaynaana ismaaciil aadan bayso telefishinka somali cable magaalada muqdisho